Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan in waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii way soo soo dhamaanaysaa ila meeraysadii way soo dhamaanaysaa la isla meeraysan maayo aan ku bilaabo salaanta islaamka kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawade si aanan loola meeraysan subscribe de sidoo kale si aanan annaguna kuula meeraysan likta hanagala masuugin likta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channelkeenani si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar channelkan Neeyo aan ku idii kalamaan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambe su'aal ima weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay law waranagu horan u goonee aqoonsigaan doolina adna habartay ninkii aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaa adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kalamaane oo duciyey allay leedahay kalamaane alla rara ragbaayir alla rara ragbaayir anawa ku raaliye ay maraysa beriga wala weynay xagee maanta la idin raraya kalamaane wal si sheego geeki maridi gurbil roray hata wal kale la roray war dunya la reeri jiray imika ma waxay maraysa in dadkii la raro war dunyada dhan baa raran arada ani waxaan maqli jiray sida roon raba ogay wala aniga la raray arayada warka idinkoon hubsanaad saga soo dhexboodeene siyaasada rarana dadaa la rara anigu idin ma dhihin arada waxaan maqli jiray run ma leesku sheego roror marone intee tarabtiine war waxaa la yiri runtii baad nacdeen beenna waa wada riyaaqdeene rijana ma laha aqoonkii dulmigu raali geliyay rabbigii in ka baqa aakhira la isu rarayay war waliba neega jiray beeniraad ma leh leela loo run ma mooda war sida abdulla sheegay siyaasadu waa raran tahay maalmahan tiirarad in dib loo raray ay muuqato wixii aan la isku raacin in dib loo raray ma horayaan wararka maanta beesha caalamka furtay indhahayna u shidatay dhinacyada isku hayay doorashada aryaanaha nimaan ku furi doonayo ku rarin miyaan hore loo dhihin abdulla umay leeray roor humur heerkii dhow ayaa dheereyaasa war waxa raraysan barara oo annaga han lagu soo rarina war kalamaane war si sheego geeki maridi gurbuga eritaal garoodo jaray hadda gala garoray war waxaan idin idi siyaasadu waa rafaad iyo rar culus iyo riixinka goyntii waa rati hayna ma loo helayo rakuub noqon war xafiisada waagi hore iridaha laga gali jiray hadda madarishadaha laga soo gala irid oo afar ninkii shubaakada ka soo galo tuug le ma hino he aryaadaha waje furana la galaa irid furan la iska ma galo war aad wajiga ay ko galo sheen warwarka waa naga waasheen shir looga hadlay doorashada Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka furmay caasimadda beesha lixaad ee war wala weynay marka malmaluuqii nubato waxba la idin yeelin jiray imikana ma alifbeetadii baa la idin bilaabay aroo qow dhanow soomaali oo dhamaa wax loo yeeriyaa ee ma maqli jirin miya adiga dhegayso ku dhaqan dhegayso ku dhaqan argooyoba waa mahadsantahay waxaa kaloon maqli jira macalinkeen allow kaal inkastaba allow kaal war isin haddii halana caasimada beesha lihaad isin ka sheegdan baryeytowna beelo todobaad daynila ma kashaakasaana war daynila jacfara joogee warka iga sug war looguma tegi kara miya ka wada horta dalxiiskii welinba ka socdaa daynile diyaaryaalkii welaha ka dego ana daynile war warkaa naga waalinine shirka caasimada beesha lixaad maanta ka furmay waxaa furan ra-iisul wasaare roble oo roblena caasimada beesha lixaad maxafiisu ku lahaa
ورسيد عرسان يدا أيادنا أول بو صوتان ورئيس الوزارة الرابلة إنو عاصمة باش اللي حاد شركة فرو وحلا ياب لماها سببتو هادا كور مدحويني وهري حسن شيخ محمود شير حالات الصومالية اللوغة هاد ليو أيو لدن كفر عاصمة إنجريس وردتكو أي سانتاوانا اللي اسحك حكتاي ورك النقسوق عايد إنما شركة ما أنت حالنا اللي غفري مضعلو مامو القبلالد ومقال عرق يأوغا غيب قلين باش عالم كونو قبجوغ يكيهد إرقق قرمدي مدوبي جيمس إسوان أو كمدي سلادين تباش اللي حد وحو شركة قشاقي مضعلو مامو القبلالد الدولود إنه مقدسة شر إسكوغي مادين صوتو أسيدو وحو سعودان لما أقبالي كرو حالكو سوي هنا دورش كو مدعي كرتو وإن استفقرت كرال لهلو ورنمي أورتا أو مالين دهوي لنكي ورشي قادو هان أسون تال برايد آيه مركلا ديب لي سوغو إمانا يا و دورش دي لغو ده حد لي دولد دماء أقبش أريان ده هور كاس مو قلا شاقي حوقق ودنيين تحي أده وايين معالين كينو الدين وحونا لي يا حي ميا ما أقولين ميا أو مرنا كيهلي مينا ورحوقق ودنيين كو معالين كينو الدين هتاي دهان بحي مشارحين تو أده وايين معالين كانو راعصن هاي وحونا لي يا حي ها مديدي كارنو مرنا بمداد يا حالا دير والمعالنك حقيقة ودنيين توانو قرنوا مدحوين فرماتش معالنك كلال لشيق ايو شيمس اسوان ميا مسوا سلطانك قورتيدة بيش اللي حاد سلطان قيدي قابو برحوقة ودنيين تو يقا معالنك وذكالية يقانيه سلطان قيدي قابو با كل قد معالن واه قابا يقا جير ايو guhan bahaya iyo gurbaanka awgeedi gaaboba lagu guuri haye lagu guuri ha kulle an reer kala maano wali basin laha maalinki gurbaan dhaw ku taabtiisna sargagoyga bardaase leeri war walow ayre ma waxa maraysan nin gurbaan tumay ilaaq dalbay war gurbaankaasan ku xusuustay musharrah mu'arad abdirahmaan abdishakur wuxuu yiri madaxweyne farmaajo inuu doorashada xad u raba waxaana la yiri ninki gurbaan xada meeshu ku yeeri lahayd laga raba war gurbaan golankaagii gajirtay ama gaalka keen dhawaaleeri waxaan maqli jiray in asama ciidiyo sanqartirasho kala daa hore aanan walaagas meel gejeeda nimayo dadka siyaasada shaandheeya waxay dhayn shirkii maanta qodobadii la jeediyay waxa ugu saameyn badnaa mid raisul wasaare roble mid madaxweynaha puntland iyo tan madaxweynaha jubaland asayeshe madaxweynayaasha koofur galbeed galmudug iyo hirshabeelle qodobadooda waxay ahaayeen la yiri urji fowidi ku gowracan arriyadaha madaxweynayaashaas waxay dhilahayaan miya raisul wasaare roble u yiri arada waxay dhilahayaan hadii loo dhahay maxay dhigi karaan waaba loo dhahay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa adaa haray looma hadle maxaa haray baa la yiraahaa marka nimanka hadii loo hadlay inay hadlaan ba ma ahayn warnamiyo hadal lankoona hadal lankoona GBA oo Haiti awlaadooba edersoonka baan hadalna mayk weesan baariyal buu war waxa kale Soomaalidu ku mahmaadaa hadal nin badiyay ma wada oran nin yareeyayna kama wada tagin kala maane wali baa la sheegay aa okay anii ku wiin aadayn anii ku wiin ilib darow arriyadaha waxaan maqli jiray waxaan ku dhayn waa dhahda haadi dhahda hadaan ku dhahay waa ku dhahayaan ku dhihi lahaay war abdullahi anagu waxaan u naqaal waxaanan kooran waa ay tiri maxaad ii tiri hadaan ku uri waan ku uri baan kooran lahaay war uun inay may baaraane walaan king ernii arti mayn arti hoobaana ar ii arti ka erfadeey now war ma aftinigi ba bilowdeen aniin way ba sing erfadeey wal aan fadaasa lan fadaw sadaad aan fadaasa ku dor aan fadaw hadana way joojiyada ko fadaw selin waydiye war jinkaasan ku xasuustay general busul wuxuu yiri taaliiftiye kitaabada markaan tahan rogaaleeyay taariikhda dunidaan markaan meel kasta ba taabtay halkay taladu ila aaday baan idin tusaaleeyne jinowna ka dhigo waadigi guursan jiray way warwarka anaga waalinina raisul wasaare rabla qodobadii uu ka jeediyay shirka halane inay xalin doonaan khilaafada doorashada ka taagan asbuuca dambana uu safar ku tagayo garowe gaalka ayay yidhu samareeb wuxuuna si raaciyay in muqdisho ay madaxda maamul goboladeedii federaalka ku shiri doonaan waraamarka James Iswaan ma la qaatay
war sultan geed digaab warintaas ma la socda aro ilka abees hoos ay ka xariiraana liiri james ee geedina waa is okihiin warrobla duu yiri khilaafaadka jira waa xalinayna gudigi lagu muran sanaa ma kala diray warrobla meelaha uu yiri waa tagaya maxuu ismaayil ugu dari waayay wali uu san ka dara waayay meel ka jaran war hargeysa oo soo moodal qaadinay war madaxweynaha budlandan iyo ka hadlaya shirka xalana wuxuu yiri ilaahay dawladdu ciidanka ay gobolka gadageysay ka soo celiso gudiyada doorashadana lagu heshiiyo wax doorasho la dhaha ma dhici karaan sababtoo ah musuq iyo maasuq lama aqbali karo war madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo shirka ka hadlaya wuxuu yiri raisul wasaare roble ma tihid musharax aynaad kaalintaada qaadataa haboon wuxuu kale weydiiyey marka maamul goboleedyada kale min laba magaalo doorashada looga qabto jubbaland ma kismaayo keliya ku qabahaysaa haddii kale waraaq soo saara oo gobolka gado waa la wareegnay dhaha idinkoo sababaynaya haddiise doorasho xalaal ah inay dhacdo la rabo jabhada ha laga saaro yiri gobolka gado arooda ra-iisul wasaare roble warka axmed madobe kacnaaqi waxaa siri jabhada dhiin waa ciidan dowladeeda war maanta ma waxay ahayd markii ugu horreysay ra-iisul wasaare roble cadhoodo war janaal xuud ciidankiisa ma jabhad baa mise waa ciidan dowladeed war somalilan srn baa jabhad ugu dambaysay war nin hurdaa tahaye wabar iyo caarim macallimiin dugsi bay ahaaye war walasiin war siday dowlad i jabhad ma ayna seenay war tarashow haddaad jabhad maqasho waa dowlad soo socota war waxaan maqli jiray magribaan falkinayaa faatixada ii mara ficil yaab la weeye shir baa loo fadhiistaa feermadiiyo go'aanka iyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maantoo marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa axmedo waa sida aad sheegtaye xajadii fudayd lagu galeen laysla falanqaynin fashil inuu dhammaadkeedu noqon sow la fili maayo gabboosow aniguna fashilkaasaan ku keenay oo waxaan dhihi lahaa fidna lama falanjiye laga fogaado fiicana fidna lama falanjiye laga fogaado fiicana haye waana kalmaane wali leere sadi sadi dambooti mak degdegow dhaar tolka dambooy mak degdegow dhalaaq rajaadu dambooti mak degdegow dhirs tabar dooraga dambooti mak degdegow waran ugu tarasho waxaan u qaatay sidi sidada mooyaane dhul lacag ubso warshalay shirkii xubnaha muxaafidka ee gobollada waqooyi ka soo jeeda ay muqdisho ku yeesheen wasiir saalax oo ka hadlayay wuxuu yidhi heer koonfurow baylaha ninkeedii joogaha ku mashquuline danihiina raacda war ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleedoo shirka ka hadlay wuxuu yidhi doorashaa loo dareerayaa ayaan tareenku idinka tegin wuxuuna isagoo duul kale u dardaar welinaya warkiisa ku soo gebagabeeyey ama lay dooray ama daadku iqaad aryaadhaha warka mahdi guuleed anigu waxaan u fahmay tareenka qabso tawraddii socotee yaan laga tegine hurdow toos araada shirkaas wasiirka warfaafinta dubbe oo ka hadli waxaas yidhi dheri iyo dhardhaar iyo dab baad kala dhex joogtaaye xaq un ugu dhaqaaq haddaba yaan dhab lagu siine aryaa gooyoobow gabagaas waa digniinayaa loo digiya dam leeyahay aroo wasiir dub weydi weli baa dheega jiray waa digniine waa digniine is daryeeloo dadka soo raac war wasiir bayla oo shirka ka hadlay wuxuu yidhi lafaha mid aan la jabin baa ku jirta aryaa lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo miyuu yidhi war maya bayla wuxuu yidhi ludda cunoo lafta ha jabin war wayla rahee ma saarta fiiri laftana fiiri sadiilan isku dhawaabna fiiri war maya wuxuu yidhi lafta hagoo xaragan ha ka tegin war abwaan wasiir bayle hees cusub buu samey wuxuuna yidhi siyaasadii mabeenba buunbuuni sheekada burcad iyo matuuga afka oo la buuro bayr laysu yeelo dhinac laysu buusiyo ma iska boolo xoofta waxaa igu bannaaniyo mise waa barkumataal qarankani ma booba adigoo burburay oo bawdiyaha ka daalo baaldacar ka liitiyo basanbaasma nololba baahidu ma joogtaa calankaaga baayico oo xaaroanta boolida ma ku jala buteeyo bushimaha ka leefba allaylaha balaayoy bismillaahi yaahu buulkayga kaa galay allaylaha axmedow heesta waxaan ku xusuusta haddii aanan balaayoy baydkayga kaa gelinay walle wasiir bayle ilaahay baa ka hadliyay war waxaa la yidhi mid
هذا مشرحين تو وهي ما عامين تليا ابن جود وقابل سن دل عادي يا قرات مصين يان ورم الدولة بعد السن ورم الجنرال الحوت بين ما عابيان هري أنا تليا عصو إن ده عدي قرنتك هي هاي أراد تليا عص قامد دل عماسي هاي ورم الحوينها كفر قلب عبد عزيز لفظ قرن أشير كدور شو إنك كهله وحويري مجرين هل مال أو لوس هذا القاعدين عبد حاشي لو قدام بين يا دور شو إنك سومالي لان وريا يرين الحبود ورم هذا يقول إيش له وحولا أبيل الأدرى يا ركوفرات كفرها النقلب حيل مرك لفظ قرن مال لقي سنميا ميا نبدي نقول اسم قل ورايان تان محافظ كوحي ليهين والدنيين تيان لقهر إيمانين لكن عدك تصوماليه وحي آمن سنته عبد حاشني كودني سن إنه سن شوقين وريا ميا أنا كودني هاي يا كهوبا وريا عندي ودني ما يدنت صوماليات كش غيسو لانكي ودني هشجع ودنك دانتك شجع جيت أنكو جيت ما لحد دالس وأرودا وريا حبينا قرن كلا شقي وريا وحنا هاي مدحوينها الدولة جبلان وحنا هاي مدحوينها الدولة قلمدك أنا جو وحنا هاي مدحوينها الدولة بلان أنا وحنا هاي مدحوينها هرشة بلال أنا جو وحنا هاي مدحوينها خاتم استيت وحنا هاي مدحوينها دولة بنادر استيت ورانا وليبا أهم مدحوينها دولة كونفور قلبت أي هاي سذكرة وانا إيه لقب سذكرة أنا وحنا هاي مدحوينها دولة إيرلند abu waxnu si yahay allah caafiyo dhaqtar baan rabaa inaan u wada abe allah u naxariisto adeer aba ma dhiman uu jiray yahay baan ku yiri allah u naxariistana anaa ku yiri maxaa ka wada dhaqtar soo ki aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha ha ee hadana faylka dheer loo galayay soo maaha naam ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku wareysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kara ayuu qaabili lahaaye waana dhaqtarkii cudurrada guud ee caalamka kala ka jirine toban dhig wan sha toban dheecaan one kill computer raajo iskaan iyo wax kale la sheegi karin ku diray Soomaaha Allah ilaahay ha ha ee markuu intaad haysatayba ka wada xanyuubiyo hadana dawo farmashigiisa taala lana tayaatan suuqa taala kana qaadisan ku sii qoreyay ma waasiibtay hadaba walaalkay Allah u naxariisto adeer waa yaabar haye dhaqaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin waa ku weyn oo kaliya ma xitaa ku ajnabta loo yimid iyaga keenayo waa isku mid yaasinka yaasinka Yasinka Yasinka Ay kuma maada Very Cancello forget Muran Fries gam gamsi faydhor ka maskaxda War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ka hadleen Inta san ku soo koobay ayaa nasiibadina ganga madheen War ay dhex galeen warkii Cabdiruux Yusuf gabay ayuu tiri Wuxuuna yiraahday Inta jidadku xiran yihiin umaduna jarriban tahay Juuhuna dacayaan hadaan dawladdu ka jawaabin Gabaygan hoose soconaya meel xun buu naadaya kan ani abdullah xalay tirnaba ka weyn jidadkan la xirin ma yahay tir waagu lagu doortay inaan saaka mar weynay baa noogu yaabadan intaas aan ku soo koobaynaa yaan nasiibadin laab la kiri ma beenoobay war ma hadii guulan ee ka muwaad war yaa u jagaaray ku wadanisan madaxweyne he war ma ray qadi jamhaa diri ugu wadanisan dad demok shaqay war yaa war yaa runta shaqay war yaa runta shaqay war yaa war yaa war yaa way daan ugu shaqay wariya wariya qabiil kiskana fe kale jooga wariya kale cilsi kale cilsi wariya arfinnada yalla toos arfinnada yalla toos wariya tuugdo war aan do tuugdo hor usa qosaha war ila tawfiqna halal war naga tagala tawfiq hayd wa fajiye daawde si aanad loola meereysan subscribe de sidoo kale si aanan anaguna kula meereysan like ta hanagala masuugin like ta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channel